xildhibaano kale oo asxaabtayadiina ilaa hadda waxay ku mashquulsan yihiin timir iyo arrimo noocaasa war waxaanu leenahay timirta bal rabadaanta aynu gaadhne iminka kaalaya oo dee hawsha xildhibaan xasan ogaal oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo kulan warbaahinta subaxnimadii saaka ku qabtay magaalada berbera ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee guud ahaan gobolka saaxil isagoo maamulka gobolka ku eedeeyay inaana weli ka qayb qaadan abaartaasi geesta kale xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq waxa uu diray shirkadaha waaweyn ee maalgashaday gobolka saaxil isagoo shirkadaha ugu baaqay in ay ka qayb qaataan xilligan abaaraha baahsan ee ka jira gobolka saaxil dhowaanahan waxaa jirtay inaanu qaybo ka mid a gobolka saaxil aanu ku soo marnay kormeer annagoo u kuurgelayna xaaladda abaareed ee waddanka ka jirta runtii tuulooyin badan baanu soo marnay oo dhinaca oogada ah nolosha halkaa ka jirtaa aad bay runtii u culus tahay hadday noqoto dadkii deegaanka marka hore deganaa iyo hadday noqoto dadkii ku soo guuray soo guurtada ahaa ee gobolka daadmareer iyo gobolka togdheerba ka soo guuray runtii dadka duruufo badan baa ayaa haya biyo la-aan baa haysa cunto la-aan oo dadkii runtii raashinkii iyo cuntadii ay cuni lahaayeen baa iyadana runtii aada uga gabaabsi ah sidoo kale gobolka saaxil guud ahaan wuxuu wadaagaa iyadana in xoolihiina imika uu xanuuno ay maaragtay uu soo food saartay oo hadday noqoto goobaha xeebaha iyo goobaha oogadaaba labadaba iyagana xanuunkii ayaa haya maanta halkan waxaan rabaa inaan baaq dheer iyo mid gaabanba aanu diro guddida abaaraha heer qaran heer gobol iyo madaxda gobolka saaxil tan iyo markii ay bilaabantay gurmadka abaaruhu waxaanu arkaynay in gobollada kale gurmad aada u badan la geliyey laakiin gobolka saaxil runtii gurmadku aada buu ugu yaryahay sida aynu ka warqabno madaxweyne ku-xigeenku wuu soo maray halkan markuu soo maray madaxdii gobolka saaxil ee u tagtay wuxuu kula xisaabtamay in iyagu ay maaragtay ay dhaqaalo badan helaan sidaa daraaddeed ay dadkooda caawiyaan madaxweynuhu wuxuu sheegay oo uu yidhi anigu dee hindi meyhiiye waddanka waan ka warhayaa waase laga soo sheegay sidaa markay tahay gobolka saaxil dakhli badan buu soo saaraa hase yeeshee kharashkiisa cidimo ogaa wuxuu aada ugu kooban yahay maamulada gobolka saaxil ka jira sidaynu la soconno ilaa hadda shirkadaha waaweyn ee guddida heer qaran abaaraha ee somaliland ay ku hallaynayaan ilaa hadda waxallaalo wax ay ka qabteen abaaraha ma jirto degmada berbera waxay idhaaheen shirkado waaweyn ayaa maal gashaday oo caalamiya shirkadaha waaweyn sidaynu la soconno dowladdu ayadaa iminka isku koobtay sida db wall oo kale ay dadku soo qaataan kiray ka qaadataa dowladda dhexe sheerna way ka qaadataa hase yeeshee markii heshiiska la gelaysay gobolka wixii ay ka qabanaysay madaxdii gobolka ka soo jeeday saaxil iyo tii heer qaranba midna wax cad oo la ogyahay oo maaragtay taakulayna oo gobolka ay u jarayaan si cad ugamay sheegin ilaa haddana hay-adda db wall abaaraha wax gurmaday ka geysatay ma jirto berigii hore dee gurmad bay keysan ayay bixin jirtay oo waxaad arki jirtay inay biyo ay qaybinayso iminka ilaa hadda wax ay biyo oo ay qaybisay iyo qaybay ka tahay ilaa hadda oo la og yahay oo la sheegay oo guddida heer gobol abaaruhu ay noo sheegeen ma jirto sidoo kale dowladda hoose oo iyadana somaliland ay had iyo jeer la yidhaaho xeerkan fidinta cashuuraha lacag aada u fara badan baa ka soo gasha iyaduna ilaa hadda wax allaale waxay ka qayb qaadatay ma jirto maamulkii heer degmo dowladda hoosena waxaabay ku mashquulsan tahay inay tiraaha laamiyaan waddadii yaabaan berbera gudaheeda ka sameynayaa iyadoo ay dadkii dhimanayaan ee gobolka saaxil muddo iminka shan cishaa baan magaalada joognay bara saabkii la doonayey inuu dabagal ku sameeyo inay maaragtay qaaran ururin sameeyaan ama uu la xisaabtamo hay-adaha maaragtay shirkadaha caalamiga ee halkan degan iyo kuwa maxalligaa
iyo maamulka dawladda hoosaba ila hadda dabagalkii uu ku sameyn lahaa wuxuu kaga mashquulay inuu wadada barbare iyo hargeysa u dhaxeeyo iska maro oo kulba dhinac u qaado hargeysu iska tamashleenaya gobolkii saaxilna khaasatan meelaha abaaruhu ay ka jiraan wali intuu galay uu baxay umuu kuurgelin muu soo marin dadka muu tusin marka waxaanu leenahay madaxda gobolka saaxil hadday xildhibaano tahay hadday maaragtay madax dhaqameed tahay hadday tahay ganacsato gobolka saaxil waa in il gaara lagu eegaa marka noqoto hadday noqoto shirkadaha gobolka ka jira ama telesoma ahaato ama omar ahaato ama kuwa kale lamidka ee jira u noqoto inay iyaguna ku daydaan oo ay qayb ka ahaadaan gurmadka abaaraha inay daawadaan waxaanu u aragnaa in ay iska indhatirayaan xildhibaano kaloo asxaabtayadiina ilaa hadda waxay ku mashquulsan yihiin timir iyo arrimo noocaasa war waxaanu leenahay timirta balrabadaanta aynu gaadhne iminka kaalay oo dee hawsha abaaraha qayb nagala noqoto xamse axmed ciid wararka telefishinka caalamiga codka bariga afrika magaalo xeebeedka berbera